maalintii shacabka jamhuuriyadda soomaaliya codkaysiiyeen, gaar ahaan dadkii gobolka hawdal iga codeeyey, dad kaloo gobollada kale ka yimid oo qaar komishanka u shaqeynaya iyo kuwo kalena codkooga way siiyeen, meelu joogaanba waa u mahadnaqaya. Waxaan leeyahay shaqadii ay doorateen baa ku mashquulsanaa, intii shaqadaa ku qanacdayna iyo intaa ku qancin labadaba xaq bay u leeyihiin. Kuwaa ku qancin inay shaqadeedii ugu dhaliilaan, shaqadii ay dirsadeen haddii aan wax dhimay. Waxaan u soo jeedinayaa inay waxa aan dhimay inay warbaahinta ii soo mariyaan si aan u saxno oo aan u qabanno. Intii ku qanacdeen waa maasanta. Intaa markaan ka yimaado waxaan xusayaa oo aan ka xumahay inaan fursad u helin intii uu dhacay xukunkii labadii wariye ee maxamed cabdilig iyo cabdijibaar yare, intii uu dhacay warbaahinta uma helin. Journalism is not crime. In la xukumo oo xeerka ciqaabta lagu xukumo inamada wariyaasha ah oo la yidhaahdo weliba iib iyo saamaxaad midna malaha la yidhaahdo waa dembi weeye. Waanu cambaaraynaynaa si adag, baanu cambaaraynaynaa. Waxaanu u sheegaynaa in iyagoo keliya laguma xadgudbine waxa lagu xadgudbiyay dastuurka baneeyey inay si furan warbaahinta wax u duubto ayaa lagu xadgudbiyay dowladda. Waxaanu u soo jeedinaynaa war dimuqraadiyaddii iyo wadajirkii shacabka dhaawacdeen, warbaahintiibaa dhaawacdeen. Habeen iyo maalin waxaa shubaysaan dadkii inaan kuraasida u dhiibinay inay dalka xukumaan. Waxaan ummadda dan u ahayn ayaa shubaysaan. Waxaa ku darsatayna warbaahintii halkaa ku xidhantahay jeelka Hargeysa Saaka Maxamed Cabdili. Aad baan u cabaaraynayaa. Waxaanu intaa daba soconnay oo golahan in looga yeedhahay ragga warbaahinta falaalkaa kula kacay, laakiin la keeni waa waladiina warbaahintu duruuf adag baa ku shaqaysaan, laakiin nasiib baa leedihiino. Dee halkan jaarkiini halkan walaalaayaaba ragga, intaan laydin laynaynin ee nafihiinu goynin anu waan faraxsanahay. Dee wixii kale waa kasoo kabanaynaa insha allahu tacaala. Ana Maxamed Cabdilig iyo Cabdijibaar yarana way soo bixi doonaan. Intaa markaan ka yimaado in Saaka war idinarkiya markii laydin jiidjiidayey, idinku maalintii dhaweytoole dagaalkii golaha ka dhacay lukumaydaan lahayn halkan. Golahani taariikh buu leeyahay, gole soo jiray buu ahaa, hortiibay halkaas ku dileen guddoomiyihii iyo guddoomiyihii ku-xigeenkii. Waa la duubay, anigu golaha kamaan mid ahayn, waan daawannay halkana ka daawanayay maalintii markay isdilayeen. Warbaahin golaha lagama saarin, lagumana ciqaabin. In laydinku ciqaabo laydaado maalintii dhaweyd warkii maxaa usii dayseen waxa lamid tahay kuwa raggaa xadhaban bay lamid tahay, ayay lamid tahay. Aad iyo aad baan uga xumahay in arrintaasi maadaratay. Maalin walba laydinku caga jugleeyo oo maalin walba maadaratay laydin irahdo maxaa u duubtay laydinku dhahdo xaq laydinkuma laha. Golahana waa golihii shacabka weeye, dastuurkuna wuxuu sheegayaa golahani waajibaadkiisa wuxuu u gudanayaa si furan. Markuu ujeedana waa in warbaahinta iyo shacabkuba goobjoog noqdaan weeye, goobjoog ay noqdaan weeye. Laakiin ogaada xaq kasta waa loo dagaalamaa, xaq kasta waa lagu adkaystaa, xaq kasta waa la doonaa, midnima lagu doonaa. Weli waxaan idinku celinayaa inay midoodaan oo rag wax isku aad noqotaan oo shaqadiina difaacdaan. Intaa markaan ka yimaado shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland dhibaato weyn buu qabaa. Sicir bararkiiba xarkaha goostay, dadku waxma iibsan karaan. Dowladdeenu laakiin siyaasad kama laha, waxay ku mashquulsan tahay kala qaybinta iyo aflagaadaynta qayb ka mid a dadka Soomaaliland bay ku mashquulsantahay. Wasaaradihii shaqadaa lahaa halkan maalin dhaweyd shir baa ka dhacay Maasoor labaatan guuradii xisbiga kulmiye. Gebigiisuba wuxuu ahaa shir caliya, shir aflagaada ah, shir aan qiyamka iyo wadajirka shacabka Soomaaliland waafaqsanay buu ahaa. Ilaahay laagi wuxuu u soo diray madaxweynihii jamhuuriyaddii hore mudane Daahir Riyaale Kaahin oo raadca geel oo roob ka daba da'ay ka dhigay. Waxay shubayeen beenta haylkaa laga shubayey. War dadka reer Soomaaliland halkay kuwa Soomaali weyntii joogaan ee Hargeysa ku nool, ee Booraba ku nool, ee Berbere ku nool, ee Burco ku nool, halkay joogaan. Yaa layta qowmi yaclamuun. Haaway goormaa dadka loo kala sameeyey magacyada Soomaali weyn iyo Soomaaliland? Yaa sameeyey? Ma wixii casri jaahiligiiba weli shubaysaan oo haysataan inaa cod lagu kaleeliyo kursi? Wallahi inaan lagu kala helin maanta iyo bilaahi talaan lagu kala helin. Waxaa shalay lagu kala helin, lagu kala helin maayo. War doorasho noo qabo qofku markuu ku yidhaahdo ma Soomaali weyn buu noqonayaa?
war doorasho noo qaban markuu ku yiraado ma adagu Soomaaliya buu noqonaya war doorasho noo qaban markuu ku yiraado ma daba dhilif buu noqonaya tashisha iyo kalkaal buu noqonaya ma noqonayo ma noqonayo ma noqonayo ma noqonayo tashisha iyo kalkaal buu noqonaya adaa u qaatay haddaad bariyaha qaar dadka ku bursan jirteen hebel waa cadawga Soomaaliland haddaad bariyaha qaar dadka ku bursan jirteen waa Soomaali weyn haddaad dadka qaar bariyaha ku bursan jirteen shisheeyo shaqeeya taasi maanta kama shaqeynaysa Soomaaliland kullukum raacin wa kullukum mas'uulu can riciyatii buu rasuulku yidhi doorashooyinku waa waajib dastuuriya qofku qaba markuu ku yidhaahdo kama dhalan karto xamar baa laga soo diraya xamar baa laga xamar baa maxaa la yidhaahdaa laga kari laaya dadnao 50% ku dhow dalka in la yidhaahdo xamar baa ka timaadeen berigii hore boori baa la odhan jiray reer boori ma aaminsana Soomaalilaanta imikana arkiisa ka dhex bilaabatay waryada waxyaabaha qaar qarannimadeennoo xun dadka kale ay naga soo horjeedaa maxay u qaadanayaan marka dadkeenna qayb ka mid ah Soomaali way ku sheegno mina goon isku taaga dhaawacayn miyaana dowladnimadii iyo go'aankii shacbigana uu goostay miyaana dhaawacayn inaanta inaanta hubraca ku goostan waxaan lahay allah dalka wada jirkiisa allah ixtiraamo iyo midnimadiisa allah ixtiraamo ha lagu tartamo duruufaha nolosha waxa shiray maal dhaweytoole shirkadaha leerka ayaa shiray lacagtii bii bilaabeen lacagtii ayay li bilaabeen kuwii dabakaayooyinka haysta mashadii karaanta laagadiina sharaab ku qaboojinayeen xaafadihii $10 iyadoo marka horeba shirkadaha leerku lacag xaaraana ay ummadda ka qaadayeen oo qof $5 ay ku qortay laga qaadayay $10 iyo $11 laga qaadayay ayaa lagu daray in li bilaabay shirkadda magaalada inta weyn Shideysan Power la yiraahdo hanti qarankani lahaa baa la geliyey oo dadkan ilaahayna loogu deeqay baa la geliyey oo solar system-ki ay tuma leerkii lama jabinin waxa loogu abaal guday in la laba jibaaro loogu abaal guday dowladda waxaanu leenahay shaqada inta la ma ahayna dadka identity-du ku sameeyaan dadkan dastuurka u damaanad qaaday identity-googa jirtaa koogi shaqada inta la waa shaqada San Power weeyaan baanu leenahay abaartii way laba jibaarantay biyalaantu wayna daanweyne waxaa ku mashquulsan tiino shirar ugu jirtaan waxaan macna dalka u lahayn oo dimuqraadiyadii xuquuqal insaankii wadajirkii ummadda dhaawac ayaad ka shaqaysaan habeen iyo maalin warin maada riyaal waxaan idinku nasteexaynaya oon dowladdii dadku doortay halkan fadhida uu soo jeedinaya inay shaqada ummadda u qabato inay biyaha ka qabato ummadda biyalaan ba hargeysa loogu dhimanaya leed lampa loogu dhimanaya shaqadaasaa shaqo la isku qabsaa shaqadaasaa shaqo ma aragtay in ummada loo shiro oo shir loo qabto mudan ayaan leh waxa halkaysa iyadoo saraakiishii amniga iyo dawladdii sifo khalada loo isticmaalayo oo loo isticmaalayo ragga qaar habeenkii halkan la hanjabayo baabuur iyo adin la amar dawladdu janka booliska waxaan u sheegayaa mudan taliye sharciga iyo dastuurka dalka iyo xeerarka ayaad ku qasbantay inaad fuliso ee kuma qasbanid amar ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha wasiirka arrimaha guduhu markuu sharciga ku xadgudbo xaq baad u leedahay inaad diido sharciga koronaya waan anigu dadka waan diido arriga sharciga ma waafaqsan inaad tiraahdo sharciga ku furaya marka maxamed abiib iyo dad kale sharciga ku xadgudbaana ee fuli lagu dhaynayna inaad diidayna xaq baad u leedahay xaq baa lagugu leeyahay sharciga ku furaya laakiin amar qof adigu kuma shaqaysi because hay'ad dastuuriyad oo sharci ku sheego dastuur ku sheegay baad xeer baad leedahay sharci baad leedahay sharcigaaga inaad ku dhaqanto ayaa ku faraya oo aad ummada ka dayso waxa iyo hanjabaada iyo adeero kelmad la yiraahdo dadku dhaqan adeer loo wada yahay anigu meel akhlaaqda iyo dhaqanka ka waafaqsan tahay ma garanayo wallahi inaanan garanayn iyo billahi talaa inaanan garanayn faqul nabi fir'aun bilaahu soo diray nabi wuxuu ku yiri faqula lahu qawla layna abu ilaahi ku yiri qawla layna dadkaaga boolisku waa community boolis baa saaxiibka dadweynaha weeye la hadal waani hadduu banaanbax yimaado banaanbaxu ma dembi baa soo waa xalaal banaanbaxu waa xalaal weeye dastuurka xalaaliyey sababta wasaaradda arrimaha gudaha xeerku u yidhi ha la wargeliyana maaha waa laga amar qaadanayaa oo waa la weydiisanayaa iyagaa go'aan ka gaadhaya maaha macnihiigu wargelintu waxay ka dhigan tahay bileeba si loo hubiyo in maalintan adigu aad ballansateed banaanbaxa ballansatay bilee cid kale banaanbaxa ballansatay oo labadaa dhinac iska hor yimaaday unbaa loo nidaamiyo loo yidhi wasaaradda arrimaha gudaha la weydiiyo iyo in loo ogeysiiyo si dadka ku dhex dhuumanaya banaanbaxa nabadda ee salmiga ah ay ciidamada booliisku ugu diyaar garoobaan
إنه يعدي فتقال لك قليل نيساء هريراك السعودان أيو إلى عليان وقفك حد قد بيا أيو إلى عليان أيا بروسيجر كان لو سميي إيه معنى يقول ما هينا ذاكو قوانك قاري كرتو بنا بح وعدا عيا مدعي كرو كمي قاري كرتو ذاكو حقنا ومير هدينا تكي قادو حقنا ومير هدينا تكي قادو وايو تسطور كدلكا بنيي أويري سوغان أف شر صحافة اسكو صوبح أيا لغو عبيري كراتريك تدوينه Somaliland daqanka jamhuuriyadda Soomaaliland waa waxa uu ka kooban yahay saddex xeedood oo dastuuriya oo fulinti iyo golaha xeer dejinta iyo garsoorki intaas waa wada shaqeyn dastuuriya oo lagu qasbay yahay mid kastaaba midka kale ayuu waxa way wada shaqeyn leeyahay ee lagu ma wada shaqeeyo nidaam xisbiyo iyo nidaam ee waxa way muhaafad iyo mucaarad waa dastuuri dastuurkuna wuxuu jideeyay waa waajib taasa golayaasha sharci dejinta iyo xukuumadda iyo garsoorka ee run ahaanti ka dhaxeysa haddaad labada xildhibaan ee aad weydiisay aan waxa weeye aan dhageystay waliba khaasatan maxamed abiib aan dhageystay si wanaagsan aan u dhageystay waxa runtii aniga iga baxday in uu maxamed aanu ka hadlaynin waxa weeye u damqashada dad iyo waxa weeye qarannimo aanu ka hadlaynin ee golaha dhexdiisa qosaaka isnidaamiyay oo warbaahintii dibadda iska dhigay oo golahu isagu waxyaaladkii maalmihii u dambeeyay dhagaha shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland aanu wanaagsanayn ee ka soo yeedhayay ee gacanka hadal iyo afxuma ahayd golaha dhexdiisa is saxayay ayaa golahu intii aanu fadhigiisa si aanu gudagelin hawl maalmeedkoogii la isku waanshax marinayay tii ayuu maxamed runtii aad iyo aad u cara gelisay waana aad maxamed wuxuu u jecel yahay inuu mar walba waxa shaqsigu qabo ama shirki jaraa'id ee banaanka ku qaban lahaa inuu golaha dhexdiisa ku qabto tii ayuu golaha joojiyay waynu ogeyn maalmo dhaweeyay isagoo golaha fadhiyay inuu yiri waxyaaladkan dhalinyarta ku maararowday ee TikTok iyo wax la yiraahdo inuu yiri halkanan ku yeeshay madal marka cara ka kacday TikTokii uu golaha ka dhex furtay oo dee shirgudoonku joojiyeen ayaa runtii uu xisbiga kulmiyay iyo xukuumadda kala dul dhacay laakiin waxaan u iftiiminayaa golaha wakiiladu waa gole ee dastuuriya oo madax bannaan oo howlmaalmeedkiisa u madax bannaan annaguna ma maamulno shaqul lakumari xildhibaanada kula joogana ma nihi marka waxa aanu ku soo jeedinaynaa in matalaada aad qaranka mudane aad u matalayso inaad dabaqdo oo qof sharif leh oo si wanaagsan u hadla oo qarannimo ay ka muuqato inaad noqotaan u soo jeedin lahaa wixii intaa kale ee ka saa'idi adigana kuma fiicna waa in muddada kooban ee hadda waxa weeye xildhibaanada maalintii la inii dhaariyay weli sanad maydaan gaarin laakiin doorashadiiba hadda sanad ka soo wareegtay waxaynu arkaynaa durtaba reactionka ama feedbacka dadka ka soo noqday inaanu xildhibaanada qaarkood aanu wanaagsanayn taana dee idinka iskugu wacan sida xildhibaanada sharafta leh xurmada leh markay hadlayaana ku hadla wax Ilaahay iyo umadiisa baraali ka tahay u hadla kuwa raggaas oo kale ee la mid noqo laakiinse cadhaag golahaaga dhexdiisa iyo wixii aad madaxdaada kula noqon lahayd inaad annaga waxa weeye banaanka markaad u soo baxdaa tiraado xukuumadda kan iyo xisbiga kulmiya ka dambeeyay dee meesha ma qabato marka isaga waxaan u arkayay in cadhaag ka dhalatay oo TikTok isaga laga joojiyay golaha iyo shirki jaraa'id ee waxa weeye golaha ku qaban jiray oo goluhu uu mowqif ka qaatay ana ku tahniyaday in runtii goluhu inuu si uu golo idee xeer dejinta maadaama uu yahay muqaalkiisa iyo sharafkiisa uu wax weey u muuqdo in waxa ay wax la mid ka joojiyaan runtii waan ku tahniyadeynaa waayo qarankani waxa muraayadiisa iyo qiimihiisu kor ugu soconayaa waa marka qarannimada la dhowro marka aad iyo aad baan runtii golaha nagu soo jeedinayaa kan kale isaga waxa runtii aan kaga gaabsanayaa runtii shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland waa dad aad iyo aad u goob ah
وأشرف بدن وأقيم بدن مرك هذا ركته ده واحد أدل قادنا يعني كي منك ما توحكوا هذي يوحكوا سوينيه ده واحد عن أوران كرا ون شعب الجبرية الصومالي الآن وجب جبناش هذه الدنيا سنتي ده رنتي واحد نأركي كرنا مرك إنه أرجنا واحد عاي دولان كوا هدين تسلمك دقن كين دولان كوا وده جو جين يشرف كأمضة دو وحوي دولان كوها وحوي أنا أرام أرام بكرنا ما تعبر تاي نك عبنا إنه وحاي نرال كنا قنا نك آمسنا أيه كود عادي وري ما وسيه الله يهدرا تمر كام دت كاسن جو بهين إلى وحلاين هاي وحاسي هنو جو قادي وحن الدعاء واحد ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا مرك إلهي بان كبر ينا inuna kuwa sufadaada dambigooga masaakiinta daciifka ah aanu abaar iyo colaad iyo dab aanu ilaahay dartood ku saliin ayna kaaya wax lamida ku eekaato ayaa runtii aad iyo aad u soo jeedin nin kasto oo waxa weey dana siyaasi ah muuqo doona halahaado title ku doona hasito mar allaala iyo marku mushkilad dhaxda baasho ayu gees ila gees gobolada Soomaaliland isku qaada awdan wa Soomaaliland horeeyay ciyaar wa Soomaaliland saaxil wa Soomaaliland tubdheer wa Soomaaliland sanag wa Soomaaliland sool wa Soomaaliland wax allaal iyo wax u dhixayay ma jirto bulshada reer awdalla bari hore ka kortay siyaasi intu hargeysa ka hadlo waxaan jirin u sheego dadku maanta iyaga xukuma iyaga garsoora iyaga baraha bulshada dadka ku jiraa war naga fariisho maanta dadku dadkii jiraaydka akhriye ma dadkii idaacadaha shugu jiray ma qof kasta aqalkiisa ayuu kaga warhaya waxa maanta socda qof kastaana dawladnimada Soomaaliland iyo halkay marayso uu og yahay waa inay weydiki arkay maanta koobiyo sadan guuradeen bil ka hor shacabigu sida u dabaal degayeen gacmaha isku haysteen waxa soo dhawaa qalanimo marka ninka de waxaasi aanu u muuqan ee ama golaha oo saaka warbaahintii laga joojiyay xaradeeda way ku kalifayso ama waxyaalaadka de dhalinyartu imka ku maararowdo oo laga joojiyay inuu kolba gees ila gees isku qaado waxaas wax macna lama wadadkani waxa loo baahan yahay muddo shan sano haysatay durtaba sanad ku dhawaad ba ayaa iniga dhamaanay wala fartaa sano inii hadhay weliba ma wada haddee golaha gabigiisa ragga qaarkood ee maxamed iyo ay kamid yihiin in ay iyaguna taariikh ka tagaan dalkana taariikh u sameeyaan golayaashii ka horeeyay nin walba waxbu ku suntay haday wakiil tahay haday goorti tahay haday xukuumadihii kala tahay qof kasta taariikh buu ku sugan yahay gola kastaana taariikh buu ku sugan yahay taariikh uu ka tagaa qofka cadawi isaga inta kalena cadaw haysta waxa dadkan iyo dawladan iyo shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland cadaw u ah ninka diintooda dhaawacaya ninka birmigeydooda xumaynaya ninka dhaqankooga suuban xumaynaya qokaas duulan ku ah oo cadaw u ah wixii qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland qawaaniintiisu u dajisay wixii ay ka yiraahdeen waxay ka yiraahdeenna waxa u xilsaaran wasaaradda arrimaha gudaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxa noogu dhantahay intii wasiirka arrimaha gudaha jamhuuriyadda Soomaaliland ka yiri ayay ku dhantahay taa umbayna ku dhamaan doonta loona hoggaansami doono Shafiic Shaaye Bulsho TV.